ciidamada xogta dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baladweyne ayaa ku hawlan sidii ay u joojin lahaayeen rabshado dagaal ah oo ka dhacay magaalada Baladweyne. Waxa warkan inoo faahfaahinaya Soole Maxamed. ciidamada dawladda dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa ku guuldareystay dagaal ka socda maalintii saddexaad magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan in ay joojiyaan. Taliyaha ciidanka booliska degmada Baladweyne Cali Dhuux Mahad Alla ayaa ku sheegay in ay ku guuldareysteen hadda socotiin magaalada Baladweyne waxaa ka jira waqtiin waxaa ka jira dhib labo jeer u kala go'an oo bulshada reer Hiiraan maanta haysta. Mid waxa waaye biyo oo aad aragteen magaalada inay laamiyadii iyo buundooyinkii dul marayaan, midna xabad ayaa dhinac magaalada ka mida ka socota. Saakii waxaan isku daynay iyadoo aad arkayseen in xataa gaadiidkii dadka bixinayay uu khatar yahay biyaha magaalada laamidii dul maraa awgeed, ayaa nasiib darra dhinaca kalena waxaa ka jira xaafadda Xulwadaag xabad. Maanta AMISOM, ciidanka AMISOM ee Jabuuti iyo ciidanka AMISOM ee Ethiopia iyo xubno ka tirsan ciidamadeena qalabka sida waxay isku dayeen inay dagaalkaas joojiyaan. Xabadda la joojiyo waa la aaday. Shaksiyan anigu dadkii hawlgalkaas ka mid ahaa ayaan ka mid ahaa, aagagii aan ka kala saarnay. Waxaan odayaashooda u yeernay inay joojiyaan xabadda oo dagaalka joojiyaan, wadahadalba u yimaadaan, ciidankiina waa kala qaaday. Isla saacad kadib, nus saac waxaan dhamay kadib markii aan shaqadaas ka soo jeesay. Waxaa dib u bilaawday xabad meeshaas. Marka labada beerood waxay ku hamuun qabaan xabad. Aniga ka marka ka booliis ahaan, xabaddii ma joogsan, way socotaa. Wixii aan qabanayna wax ku ool oo nagaada maa noqono, joojintaas sameynay waa la jibiyay. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa dowladda federaalka inay ciidamadeedu waa xoog badan yihiin, amar bixiso si dadkaas rayidka oo magaalada dhexdeeda ku dagaalamaya dadkii rayidka ahayna ku laayay, oo gaadiidkii ay dadkii ku dagaalamayeen waddada yaallaan, oo bagaashkii oo ahaa dadku gadanayeen kabihii iyo dharkii daadsan yihiin, oo biyihii ku dhex socdaan, oo dameerkii gaari dameer ku xirnaa oo xabada ku dhacday oo meeshii asowdi gaari dameerka ku xiran yahay ayaa lagu tagay. Aniga waxaan qabaa dowladda ku meelgaarka inay go'aan adag ka qaadato, amar ka bixiso dadkaasi loo badbaadiyo, oo ay ciidamada xoogga badan ee AMISOM ee magaalada degan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya magaalada degan in ay amaawir qaataan cad. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa maalmihii la soo dhaafay waxay ku waabaristeen fatahaadda wabiga Shabeelle iyo dagaalo dhexmaray laba maleysiya beelood ee ku dagaalamay magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan. Soole Maxamed, TV-ga Caalamiga Soomaali Channel, Baladweyne.